waxaan rabaa inaa anoo tix raacaya walaalihii iga horreeyey mas-uuliyiintii wasiiradii iyo xildhibaanadii oo yacni sekangareynaayo intii ay yidhaahdeen ayaan waxaan rabaa inaa idhaahdo hambalyo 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 iyo boogaadin guddoonka iyo xubnaha labada aqal ee maanta yacni shirka soo xaadiray sida sharafta leh ee wadaninimada leh ee mas-uuliyadda leh ay maanta ay u meel mariyeen una ansixiyeen habraacii sharaci shuruucda maaragtay sharciyadada oo doorashooyinka oo kaasoo ku qotoma qaabka ahaa qof iyo cod oo ah tii loo celinayay shacabweynaha ama muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taasna ay tahay mid yacni runtii dimuqraadiyadda asalkeeda ah kuna salaysa adduunyadana ah midda maanta la dabaqo haddii la rabo yacni doorasho xalaal ah. Marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo boogaadin shacabka Soomaaliyeed mar labaad mar kale in loo soo celiyay awoodda gacantooda lagu soo celiyey iyo doorashada ciddii ayaga ay u arkaan ama u dareemaan mas-uuliyadda inay u qaadi karta inay u dooran karaayaan. Maanta sida hadda la sheegay waa tan socoto maanta Soomaaliland waa kan yacni shacabkii runtii yacni doorashadii ayaga ee doorka ay ka qaadanayaan ee ayaga ay yacni gacantooda ku jirto ciddii dooran lahayn maanta mas-uuliyadda sare iyo kuwii baarlamaankaba. Waxaa shacabka Soomaaliyeed maanta loo soo celiyay awooddana waxaan u soo jeedinayaa runtii insha allah awooddaas loo soo celiyay insha allah inay ka faa'iidaysan doonaan ayagoo xulanaya dadka u qalma rajul munaasib fii makaani munaasib ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa mar kale hambali iyo boogaadin u soo jeedinayaa xubnaha labada aqal. Waxaana ka socda markaas uu leeyahay anoo u hadlaayo marka ka jooga xubnaha ka socda maaragtay aqalka sare, waxaana leeyahay hambalyo hambalyo iyo boogaadin dhammaan mas-uuliyiintii iyo labada aqalba. Wabillaahi towfiiq.